xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirasaaq Axmed Geldon oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay olole nadaafadeed oo muddo 7 bari ah ka socon doona magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta waa bisha 17-aad 2022-ka waxaa bilaabmay ololihii nadaafadda magaalada kaasoo ku asteysan ilaa iyo socdo 23-ka bisha 3-aad 7 cisho gudahood waxaa ka socon doona magaalada Boosaaso ololaha nadaafadda magaalada. Saakana waxaa bilowday wejigiisa 1-aad oo halka ku aragtaan magaaladana ka muuqda. Marka sidaa waxaa la socodsiinaya dadweynuhu inay gacan ku siiyaan xaafadaha, tiimamka ka shaqeynaya, gaadiidka magaalada maraya iyo wadooyinka inay u turaan dadka fiiqaya laamiga iyo wadooyinka inay gacan ku siiyaan gawaarida ka dhowraan. Waxaan leeyahay xaafadaha waa u soo socda kaambeynka. Hadda waxaan ka bilownay 22-ka kaam ee magaalada ee barakacyaasha. Waxaa ku xigi doona oo kaambeynkaasta ka qayb qaadan doona 17-ka xaafadood ee magaalada. Xaafad walba inay iska soo abaabusho qaybta ay ku leedahay ka qaadato iyo kaalinta ay ku leedahay. Dhammaan waxaanu ku wargelinayaa dadka magaalada jooga ololaha soconaya 7-da cisho in gaadiidku marka ay marayaan dadku meelaha laamiga ay fiiqayaan ama xaafadaha marayaan in gacan lagu siiyo shaqadooda lagu taageero. Qolada wacyigelintuna ay dhinac socdaan. Hawshaas waxaan leenahay nadaafadii magaalada ayaa bilaabatay waxayna socon doontaa 7-da cisho. Qof walba kaalinta uu ku leeyahay iyo roolka uu ku leeyahay inuu ka qabto ama mid dowli ha ahaado ama mid shacab ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.